siiyey u baraarugeen afariyo baryo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorasha nobel bila saahankii noobir maaday waa bishaar uuna yidhi dhul barwaaqa oo baadle mu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo baduba way u baante karinagu bannaan ma iska buuxina marabarkay jirtaaba barakaadu ku badan degmadiir barwaaqo bari sama meeshan waxaan iskugu imaanay maanta qasadka ciidan iskugu imaatay waa beel hoose oo la yiraahdo Reer Cusmaan Maxamed. Waxay iskugu imaateenna waxaa weeye KTMCA nin la yiraahdo ninkaas oo la yiraahdo Deeqow Maxamed Cumar Kulmiye oo u taagan MCA Burra Faafi. Yaan isku soo raacnay, waxaan ogeysiinaynaa inta kuuriis ay maartay ay khusayso oo kuuraha Faafi haysto khaasatan Burra, waxaan ku codsanaynaa ninkaas qoys ahaan iyo beel ahaan waan isku soo raacnay. Waxaan codsanaynaa oon ku soo wadnaa haddana intii dad ugu xigtay laga bilaabo muxuu ahaa Maxamed Nigeeye, laga bilaabo Reer Yaxye, ku xigto maxaa la dhihi jiray Cawdaaq. Waan ku soo soconnaa annakan, waan isku soo raacnay inta kuurihiisa maaragtay meesha ay tahayn. Waxaan codsanaynaa inay ninkan nagu taageeraan, nalala qaadaan. Waxaan rajaynayaa in nala qaadi doonaan wax badan, baan walaal soo dooranayna kuura soo siinaynay. Haddana waxaan codsanaynaa maanta iyagana inay na siiyaan sidii aan u siin jirnay, inay noo siiyaan. Meesha waxaan maanta iskugu imaanay waa wiilkan oo magaciisa la dhaha Deeqow Maxamed Cumar. Waxa aan rabnana wax weyn maaha, waa kursi MCA Faafi ah. Marka waxaan rabnaa Soomaalida dhammaan, Cawdaaq, Reer Yaxye, Maxamed Nagee, Tolomoga, wixii meeshaa jooga kursi Faafi meeshaasayta kuuro kule inuu nagu garab istaago. Wax badan baan dad soo dhisnay, waligay un wax maan u doonan meesha. Waxaan dadka la qaybsana malaha, bal maantii aanan la yaabin oo la dhihin ciddan maxay MCA ugu soo istaagtay. Marka waxaan rabnaa inta waa internadi inta kalena maqlaysa ama naga aragto Facebook iyo YouTube wax kastana inay nagu soo raaco oo nalagu support garay. Marka saasaan hadda u taagan oon usoo maanta aan dadka aan usoo baxnay oon fadhi u qaadanay intaan codsanay inta odayga odayga cidda Baash Xuseen Maxamuud Baash Uley uu ku magac dheeri meeshiisaan maanta fadhi ku qaadanay oo ninkan ku soo qaadnay dhammaantaana ninkan aan wadanaa. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa maqalkeena muuqayna garanayno ninkan inay nala qaadaan. Waan soo baxnay, waan taaganahay maanta. Wasalaamu calaykum. Waxaan wadanaa ninka inaad Sangaab Maxamed Maxamed Sangaab Maxamed Cumar Sangaab yaan wadanaa
وحان دون حينا نكا إن أنا لغادين جعل كان وقبه وي وحان هذا الكيس أمة تانين هيو مركا وحان دون حينا ري عباه ري بفا وحبضان بان دوراني أنصار إسني إنبي صار إسني أي والب صار إسني ما أنت وحان دون حينا إني إن أنا لغادان نكاس وأنا أقول لك أنت أنا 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 سفرتن وعربنا كرسجاس عن أطر تمينه إن نحوجنه كعما إسقاب سنه وشعدة مجال شوقي أما نجري دنكا يوبلان بلا تاين ري وحي كورو نجي يالي وحان كتشان مانتا إن عن كوره نويل عن سكو جينو مش اللي يرادو برة ومش هاس مات عن كتر تنه وان قرب سكوسينه ساس نعيد سكورة عدي مش هي هذا وقت بدن بدل سو دورن جري doorashadan maanta soo socoto waxaan rabnaa in ay sidii hore ee xogaa ka bedelnaato oo wax badan aan ka bedel doono ana iskama joogsanin waxaan osiga imaaday beesheyda iyo reebura ayaan ku istaagay burra waxa weeye waa wad aad u bilaaran garasweyno ilaa dar salaam meesha la yiraado intaas ay wadka ku yahay waa wad aad weyn aniga waxaan ahay qof baahida dareem garo qof reebura baan ahay garasweyno ilaa inta u dhaxeeyso dar salaam si fiican baan ugu garanaya ilaa yudoka baadiyaha ku nool yaani qof ma aragtaa ama meesha iska tagay iyo qof baahida si fiican ama dadka deegaanka tuulo walba waan garanaya stoka saa u kala dibadayna waan garanaya soo sababtaas awgeed ayaa meesha uga istaagay waxaana rabaa ninku alla yiraahdo intaa i garab istaagtaan oo reebura meeshaas maanta ilaahay nabad uu guuleeyo inaan wax badan ka bedel doono oo reebura wax badan aan qaban doono wax badan ay ku farxaan inaan maarta isbedel ka inaan u geeyo waxaana boorinayaa dadka inaan qabiil ugu dooranin qabiil ilaa waqti badan bay Soomaali qabiil isku dooranaysay qabiilna waan aragnay meeshuu na dhigay kolow hantu qabiil maxaa u maleya wax badan tii qabiil uu wax taray wax badan buu naga bedelaa nolosheena ka bedelaa qabiil wuxuu waan soo aragnay Kenya qof walbana meeshuu rabo ayuu ka istaagi karaa wuxuu xor u yahay sidaas ay kar istaagteen oo maanta ay soo qaateen waad ku mahadsantihiin hadda ina safarta bilaaw tahay siyaasadna waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay in la iskarab istaago leemaysna tahay lisa siyo garab saas maanta isoo qaateena waad ku mahadsantihiin mahadba inii celiya